آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ودروستيني تحناها هيدا إنو كغاهد لنا أحكام رمضانتا ودرسيني تطبات waxaynu kaga hadli doonaa dadka loo ruqseeyay inay wax iska cunaan waajibna ay ku tahay inay qallayaan waxaynu soo tilmaanay dad loo baneeyay inay iska cunaan oo fidyo ay bixiyaan qaybtanina waxa weeye qayb loo baneeyay inay iska cunaan laakiin waajib ay tahay inay soo qallayaan yubaaxu fitr waa loo baneeyay inuu qofkii iska afuro lilmariid markuu xanuunsanayo الذي يرجى برؤه كاسو لرجينا ينو كبوكسدو والمسافر يك مسافر كأه لبضع ويجب عليهم القضاء وحنا واجب كأه إن يسوق قضيان سوق الليان وحويان وصدح أنا والله بقولوي وقف مسافرة يقف حنون صنعية لكن شرط وحوي xanuunkiisaasi waa xanuun caadi ah oo la rajaynayo biidni illaah inuu ka bogsado kii aan la rajaynayo inagii soo tilmaanay oo isaga waxa weeyaan fidyun buu bixinaya qaala allahu tacaala ilaahay ba wuxuu uhi waman kaana minkum mariidan ninka idinka muda ee xanuunsanaya aw calaa safarin ama safar ku jira fa ciddatun min ayaamin ukhar fa aftara dabeedna afura fa ciddatun min ayaamin ukhar waxaa lagu leeyahay tiradii uu cunay in la eg ayaa lagu leeyahay oo kale markuu xanuunkii ka baxo markuu safarkii ka baxo ayaa la doonaya isagoo nafisa inuu iska afuro inuu maaragtay soomo ayaa la doonaya tiradii macnaha waxa weeyaan qofka waa inay tiradu ka qaldamin maadaama lagu baneeyo rukso lagu siiyey maalmahaad safarka tahay iyo maalmahaad xanuunsanayso ha kuu tirsanaadaan sida deynta lagugu leeyahayba la doonaya inaad ilaawina ay kuu qornaato ay kuu xisaabsanaato ayaa la doonaya adigana deyntana waa tii alle ilan deyn ilaahay kugu leeyahay inay kuu tirsanaato ay kuu xisaabsanaato dabeedna marka aad xanuunkii ka bogsato isla markaana safarkii aad ka degto inaad markaa aad dib u soo qallayso وروي أحمد وأبو داود والبيهقي بسند صحيح من حديث معاذ قال وحول إن الله تعالى فرض على النبي صلى الله عليه وسلم الصيام النبي عليه الصلاة والسلام بإلى هاي الصوم في كفر اليالي فأنزل وحسودة يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون كوي علينا ورمي يوحى ليدو كفر اليالي دوشينا الصوم سيدي الله كفر اليالي كوي إذن كهريبا si aad ilaahay uga cabsataan waxa weeyaan markii loo dhawaaqay dadkii mu'miniinta kadib ayaa ilaahay wuxuu yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum siyaam soon baa laydinku waajibiyey soonkani weliba idinku gaar maahee kamaa kutiba cala aladiina min qablikum sidii loogu faral yeelay kuwii idinka horreeyeyba oo kuwii idinka horreeyeyba qoomamkii idinka horreeyeyba soon baa waajib ku ahaa haba kala gedisnaadaan soonku oo iyagana si gaara soonkoodu ha ahaado iyo ayaamo gaara iyo wakti gaara idinkana wakti gaara ha ahaadeen laakiin soon ayaa iyagana waajib ku ahaa lacalakum tattaquun si aad ilaahay uga cabsataan macnaha laydinku ciqaabi maayo soonkee oo gaajo iyo haraadun looguma talageline si aad ilaahay uga cabsataan oo nafta loogu edbiyo darteed ayaa laydinku faral yeelay liqowlihi tacaala ilaa laga gaadho wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun طacaamu miskiin kuwa karaya soonka wacala aladiina yudiiquuna kuwa soonka karaya fidyaa lagu leeyahy طacaamu miskiin inay markaa miskiin quudiyaan oo markii hore bilowgii hore soonku waajibayey ayaa markaa waxaa la yidhi kii karaya ha bixiyo fidyo ha bixiyo isagoo soonkii karaya fidyo ha bixiyo manaa fidyaa u bannaan wey فكان من شاء صام ومن شاء أطعم مسكينا marka waxay ahaan saxaabadu kii doonaanigu soomi jiray ile waxa la yidhi soom baa laydinku waajibiyey dabeedna markaasaa ilaahay wuxuu yihi wacala aladiina yudiiquuna fidyatun طacaamu miskiin kii karaya miskiin ayuu quudin karaa wey markaa dabeedna kii doonaana wuu soomi jiray
kii doonaana waxa weeyaan miskiin buu wax siin jiray fa ajsa'a daalika canhu dabeedna taasi way ka gudaysay oo iyadoo sidaasaa markaa kii labadoodaba jaa'is bay ahayd wey kii fidyo bixiyana way ka ansaxaysay kii soomana way ka ansaxaysay uma intaa kadib in allaha tacaala anzala aayata ukhraa baa ilaahay soo dejiyey shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan ilaa qowlihi tacaala laga gaadho faman shahida minkum ashahra falyasumhu ilahay wuxuu soo dejiyey waxaa laydinku waajibiyey shahru ramadaan bisha ramadaan baa laydinku waajibiyey aladii unzila fiihi alqur'aan qur'aanka la soo dejiyey bishaasaa laydinku waajibiyey markaasaa dabeedna ilaahay wuxuu yihi markaa faman shahida minkum shahra ilaa laga soo gaadho aayaddii faman shahida ninka soo xaadira ee nolol ku soo gaadha minkum xaalu idinka mid yahay ashahra bisha falyasumhu ha soomo faahbata siyaamahu cala almuqiimi asaxiix soonkii wuxuu ku sugmay qofkii caafimaadka qabay ee deganaa ayaa soonkii fardal cayn uu ku noqday wa rakhasa fiihi lilmariid walmasaafir waa loo rukseeyey inay iska cunaan kii markaa masaafirka ahaa iyo kii xanuunsanayey wa adbata aliccaam idcaamkii iyo cuntadii iyo quudintiina waxaa lagu sugay lilkabiir aladii laa yastadiicu siyaam kii weynaa ee aan karaynin soonka macnaa markaa waxay kala noqotay markaa xukunkii wuu kala baxay wey kii masaafirka ahaa waxaa la yidhi isaga waa loo rukseeyey inuu iska cuna ama xanuunsanayay kii weynaa fidyadii bay ku hadhay amaa kii caafimaadka qabay ee isagu markaa deganaa fardu cayn bay markaa ku noqotay inuu markaa bishii uu soomo faman kaana minkum mariidan faman shahida minkum shahra falyasum faman shahida minkum shahra falyasum ninka soo xaadira bisha ee caafimaad qab ku soo gaadha ha sooma baa layidhi markaa kii deganaa ee markaa caafimaadka qabay wey walmariid almubiixu lilfitr culimadu waxay ka hadlaan ka lagu afurayo muxuu noqonayaa xanuunka lagu afurayaa keebuu noqonaya huwa almarad shadiid bay yidhaha culimadu waa xanuunka daran aladii yaziidu bisowm soomka uu ku kordhaayo xanuunku ou yukhshaa ta'ahuru bur-u ama laga baqanayo in xanuunku dib u dhaco macnaa bogsadkii inuu bogsadku dib u dhaco laga cabsi qabo kaasaa lagu cunayaa bay yidhaha macnaha waxa weeyaan waxaa la yidhi qofkii xanuunsanayey ee xanuunkiisa la rajaynayey inuu ka bogsado ha cuna baa la yidhi markaa maxaa lagu cabiraya xanuunku keebuu noqonaya culimadu waxay waa xanuunka labadan shardi leh horta waa xanuun adag oo soonka uu dhib kala kulmayo kaasi waa shardi shardiga labaadna waxa weeye waa xanuun la xaqiijiyey haddii uu qofku soomo in waktigii uu bogsan lahaa xanuunku dib u dhacayo matalan qofku dawooyin buu qaataa oo matalan tbda dadka qabo kale iyo dad waxaa jira waxay qaataan dee kiniino u socda oo muddo la yidhi muddadaa ma garanaysaa si xanuunkaa uga bogsado muddadaa ha qaato kiniinkiiba hadduu kala go-o xanuunkii uu dib u dhacaya ama uu kala boodayaaba ama qofkuba waa dhaawaco waa la dhayaayo dabeedna dawooyin buu qaataayo waa la buulaynayaayo de qofkii inuu bogsadaa la doonaya mudda ayaa uu ku bogsan jiray hadduu soomana dee muddo dheer bay qaadanaysa marka waxa leeyahy qofkii mar haddii uu dhibaatadaasi ay kusii adkaanaysa xanuunkaasi oo uu dib u dhacayo bogsadkii ha iska cuno laakiin waxaa laga sheegay oo xukiya can bacdi salaf annahu yubaaxu lfitr bikuli marad inay qofkii uu cuni karo xanuun oo dhan mar haddii la yidhaha qofkaasi uu xanuunsanaya oo xanuunkii xataa waxaa ka mid a haddii fartu xanuunayso iyo haddii markaa gowsku xanuunayo xataa xanuunada caadiga inagu aynu nidhaha durayga iyo xanuun mar haddii qofkiiba uu xanuun wax la yidhahaba lagu sheega ba yidhah oo magacaa uu qaato waxa u bannaan inuu iska cuno laakiin sida loo badan yahay waxa weeye in xanuunkaasi uu yahay kaa dhibaya soonka dhibaya wالصaxiix aladii yukhaafu اlmarad bisiyaam yuftar
مثل المريض وكذلك من غلبه الجوع أو العطش فخاف الهلاك لزمه الفطر وإن كان صحيحا مقيما وعليه القضاء. sida saxiixi waxa weeye waa inuu qofku xanuunkaas waa inuu soonka u baqdo xanuunka markuu soomo isagoo xanuunsanaya waa inuu baqdaa weeye macnaha waa inuu naftiisa u baqdo weeye sida aynu soo tilmaanay sida saxiixi caynkaa weeye uu iska afuraya. marka waxa kaloo la mid a sida saxiix waxaa leedahay ka baqanaya bay yidhahdeen huwa saxiixu aladii yukhaafu lmarad bisiyaam yuftir. waxaa jira mid aan iminka xanuunsanayni oo laakiin ka baqanaya hadduu soomo inuu xanuunsanayo. dad gaasari qabaa jira, xanuuno gaara qabaa jira oo mar alla markaa ay gaajoodaan ee ay soomaan way xanuunsadaan. marka ama isagaaba tajriibaba ku helay mar alla markuu soomo inuu xanuunsanayo, ama dhakhaatiirtaaba caddaysay hadduu muddadaa aanu wax cunin ama wax cabbin inuu xanuunsanayo, wuu iska afurayaa bay mithla mariid, sida kaa xanuunsanayo kale. macnaha waxa weeye midna iminku xanuunsanaya, midna hadduu soomo ayuu xanuunsanaya. markaa mar hadduu markuu soomo uu xanuunsanayo oo uu og yahay inuu xanuunsanayo, isaguna wuxuu la mid yahay bay mithla mariid, kan iminka bukuun buu la mid yahay bay. waxaa kaloo la mida bay yidhahaan culimmadu soo haleeshiiyeen haddii uu qofku ka baqdo gaajo iyo haraad inuu u dhinto, isaguna wuu iska cunayaa bay yidhahan haba caafimaad qaba oo gurigiisaba ha joogeen. maxaa yeelay qaala lahu tacaala walaa taqtuluu anfusakum in allaha kaana bikum raxiima. ilahay wuxuu yihi naftiina ha dilina, ilaahay waa kii idiin naxariisanaya. wa qaala tacaala wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. ilaahay subxaana wa tacaala diinta muu yeelin xaraj iyo cidhiidhi, oo qofka wuu iska degan yahay gurigiisii waanu caafimaad qabaa, laakiin de meel kulul buu joogaa ama shaqo adag buu qabtay, dabadeedna naftiisa wuxuu u baqday haraad inuu u dhinto ama gaajo uu u dhinto. waxay leeyihin ha iska cuno. mar hadduu naftiisa u baqday inuu halaagsamayo, naftiisa yuu halaagine, ha iska cuno, haba caafimaad qaba oo gurigiisa ha joogay. haddaba haddii uu soomo kii xanuunsanayey oo uu dhibaatadii xamilo, wataxamala mashaqa, saxa sawmu, soonkiisu wuu ansaxaya, ilaa annahu yukrah lahu dalika liicraadihi can iruksa alatii yuxibuhu اllah. qofku isagoo xanuunsanaya ama isagoo sooman ama isagoo masaafira, haddii uu qofku iska afuro ay macnaha iska soomo oo soonkii uu dhibo ama safarkiiba uu ku dhibo ama xanuunkiiba uu ku dhibo, soonkiisu wuu ansaxayaa. laakiin waxaa la karaahiyeystay ruksadaa uu ka tegey ee uu qaadan waayey, ila ilahay ba subxana wa tacala rukso u siiyey. waqad kaana bacdu الصaxaaba yasuumu calى cahdi rasuuli اllahi salى اllahu عalيه wasalam wa bacduhum yuftir. waxay ahaayeen saxaabadu iyagoo soomo waktiga rasuulka calayhi الsalaatu wasalaam, barhkoodna ay soomaan barhkoodna ay iska cunaan, mutaabiciina fii dalika fadwa rasuuli اllahi salى اllahu عalيh wasalam, iyagoo qaadanaya fadwadii rasuulka calayhi الsalaatu wasalaam. uu fadwooday inay cunina karaan soomina karaan. qaala xamsa alaslamiyi waxau yihi yaa rasuula allah ajidu minii quwa calى sowm. waxaan karayaa awood marka aan safarka ahay, soonkaan karaya. ajidu minii quwa calى sowmi fi safar, soonka dhexdiisa awood baan u leeyahay inaan soomo. fahal calaya junaaxun, miyuu dushayda yahay wax dhibaahi haddaan soomo buu leeyahy. faqala wuxu uhi hiya ruksatu min allahi tacaala, waa rukso ilaahay subxaana wa tacaala uu idiin baneeyey. faman akhada biha, qofka qaataa faxasanun, way fiican tahay. waman axaba, qofka jecel an yasuuma, inuu soomana, falaa junaaxa calayhi, wax dhibi dushiisa maaha. rawaahu muslim. saxaabiga xamsa alaslamiyi ayaa rasuulka weydiiyey o yihi awood baan u leeyahay safarka ee haddaan iska soomo ka waran, miyay wax dhibi dushayda tahay oo dembi ah? rasuulku wuxuu yihi qofka waa rukso ilaahay idin siiyey, qofka qaataana way fiican tahay.
qofka soomana dhibi dushiisa maaha saa darteed bay culimmadu yidhaaheen mar hadduu rasuulku yidhi fa xasanun waxa wanaagsan in ruksada la qaato oo qofku uu iska afuro وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال وxuu yihi saafarnaa maca rasuuli الlahi salى الlaه عليه وسلم rasuulka ilahay baanu la safarnay ونحnu rasuulka ilahay baanu la safarnay ilى maka ilaa maka xaggeeda ayaanu ula safarnay wa naxnu siyaam annagoo sooman qaala markaa nebigu wuxuu yihi famanzilnaa saxaabigu waxa uu yihi fanazalnaa waxaanu degnay manzilan meel baanu degnay fanazalnaa waxaanu degnay manzilan meel baanu degnay buu yihi faqaala rasuulu llahi sala lla alay slm rsulka ilaahay waxau yihi inakum qad danawtum min caduwikum cadowgiinni baa u soo dhowaateen waalfidru agwaa lakum inaa afurtaan baa idiin fiican fa kaana ruksa bay ahayd fa minaa waxaa naga mid ahaa man saama wa minaa man afdara waxaa naga mid ahaa mid sooman iyo mid iska afuray ayaa naga mid ahaa uma nazalnaa waxaanu degnay manzilan baanu degnay aakhara kale faqaala nebigu wuxuu uhi inakum musabixuuna caduw cadowgiinnii baa ishaleelaysaan waalfidru agwaa lakum waxaa idiin fiican oo idin xoog badan in aad iska afurtaan fa aftaruu afura fa kaana casmatan waxay noqotay go-aan nebigu calayh الsalatu wasalaam iyo amar uu bixiyey fa aftarnaa dabeedna waanu afurnay uma ra'aytunaa waxaadna arkaysay nasuumu bacda dalika intaa kadib annaga oo soomayna maca rasuuli اllaahi salى اllahu عalيه wasalam fi safar annagoo safarka la soconno soomayna ayaa na arkaysay intaa kadib rawaahu axmed wa muslim wa abu daauud waxau leeyahy saxaabigaasi maalin maalmaha ka mida baanu la safarnay waqtiyada ka mida nebiga ayaanu jihaad aanu ula baxnay annaga oo sooman dabeedna meel baanu degno nebigu wuxuu ihi waxa fiican cadowgiibaa isku haleelaysaane inaad iska afurtaan markaa soo jeedin bay ahayd badhna way iska soomanaayeen badhna way afureen haddana cadowgii baanu u soo dhowaanay dabeedna wuxu uhi iminka cadowgiibaa ishaleelaysaane afura dabeedna waanu wada afurnay amar bay noqotay intaa kadib waxaa naga mid ahaa mid afuran iyo waxaa naga mid ahaa mid sooma ayaa naga mid ahaa intaa kadib وعن أبي سعيد الخdري رضي الله عنه قال وxuu uhi kunaa waxaanu ahay naqzu kuwa la duula maca rasuuli الlahi salى الlahu عalيه wasalam fii ramadaana ramadaan baanu la duuli jirnay fa mina saa'im waxaa naga mid ahaa mid sooman wa mina almuftir waxaa naga mid ahaa mid afuran falaa yajidu saa'im calى اlmuftir wala اlmuftira calى الsaa'im waxba kamuu sheegaynin ka soomani ka afuranina waxba kamuu sheegaynin ka sooman ثuma yarawna waxaanu u arkaynay ana man wajada quwa qofka awood u hela fasaama soomaa faina dalika xasanun inay fiican tahay wa yarawna waxaa kaloonu arkayna ana man wajada dacfan qofka iska dareema itaal dari fa aftara ee afuraa faina dalika xasanun inay taasi u fiican tahay rawaahu axmed wa muslim wuxuu leeyahy nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaanu jihaadka u raaci jirnay ramadaan annagoo sooman barh baa afurnaa barh baa soomanaa midna midka kale waxba kamuu sheegeyn waxaananu u arkaynay qofka awood u helaana inuu iska soomaa inay fiican tahay qofka awoodi kari waayana inuu iska cunaa inay fiican tahay waana sida fiican weeye waqad ikhtalafa fuqahaa fuqahadu waxay isku khilaafeen fii ayuhuma afdal labada keebaa fadli badan inuu qofku soomo safarkii iyo inuu afuro keebaa fadli badan fara-a wuxuu arkay markaa abu xaniifa wa shaafici wa maalik ana siyaama afdal labadaasi waxay u arkeen inuu soomku fadli badan yahay liman gawaa calayhi cidda awood u leh waalfitru in afuritaanku afdalu ay fadli badan tahay liman laa yagawaa cala siyaam qofka aan soonka karaynin culimadu waxay yidhahdeen soonku haddii uu fudud yahay qofka uu fudud yahay inuu iska soomaa ayaa u fadli badan haddii uu ku adag yahayna inuu iska afuro ayaa u fadli badan waa marka laga hadlaayo soonka iyo soon la-aanta keebaa fadli badan qaala camr bn cabdicasiisna waxau yihi afdaluhumaa aysarahumaa mar walba ka fudud ayaa fadli badan qofku soonku u sahlan yahay ee uu qalluhu dhibayo inuu markaa soomo ayaa fadli badan qofka laakiin imaka soonku uu ku adag yahay hadhowna qalluhu uu fudud yahay inuu markaa iska cuno ayaa u fadli badan marka culimada ka hadlayaan markaa labada ka fudud waxa weeyaan waxaad eegeysaa uun hadhowto qalayntu miyay kugu adag tahay mise imaka soonka ayaa kugu adag labadaas baad eegeysaa hadduu soonku ku dhibayo waad iska cunaysaa
hadduu soonku iminka kuu fudud yahay laakiin qalluhu hadhow kugu adkaan doonana iminkaad iska soomaysaa. soonka markaa loo baneeyey qofku inuu markuu masaafirka yahay inuu afuro waa kii salaada lagu gaabinayo wey, kii salaada lagu gaabinayo safarkii salaada lagu gaabinayay masaafatulqasridii ayuunbaa soonkana lagu gaabinaya. marka taana waxaynu markaa kaga hadalnay qofka loo baneeyey inuu iska afuro isla markaana hadhowtana waajib ay tahay inuu qaleeyo. waa qofkii xanuunsanayay la rajeynayay inuu ka bogsado iyo qofkii safarka ahaa. ilahina subxana wa tacala inoo fuday sida xaqanayna waafajiyo billahi towfiiq. wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. منتظرين بنترحب سألنا صيامنا وبنلعب